kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halka oo muuqaalka tv waxaad ku soo dhawaataan barnaamij suuradkeenna qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doono saaxiibayaal waxaa qayb ka ah Vladimir Putin hoggaamiyaha ruushka oo fariin la yaab leh u diray maraykanka una sheegay in ruushka uu ka awood badan yahay dalkiisa haddaba tartan adag oo dhanka badda ah oo u bilaabanaya maraykanka iyo ruushka Putin oo fariintaasi gaarsiiyey Mareykanka iyo waxa ay ka yiraahdeen warbixin ayaan saaxiibayaal idin siin doonaa oo aan la wadaagi doonaa barnaamijkeenna qaybtiisa hore ayaan ku gorfeyn doonaa madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa markan waxa uu isbidayaa awood ballaaran oo uu uga faanayo waddanka Mareykanka labada dowladood ee Mareykanka iyo ruushka waa labada dal ee ugu awoodda badan ee kaalmaha koowaad iyo labaad ku jira inkastoo Mareykanku hoggaamiyaha ama hoggaanka uu hayo haddana ruushka naftirkiisa kama yareysto waxa uu haystaa awood oo u babacdhigi karta Mareykanka laakiin markan Putin waxa uu ku faanayaa awooddiisa dheeraadka ah ee uu Mareykanku u sheeganayo isaga oo leh waanu idinka awood badan nahay cidna idinma abyeelayso oo tallaabo walba aad qaataan mid la mid ayaanu qaadi karnaa Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalkiisu uu damacsan yahay inuu noqdo awoodda ugu weyn dhanka badda ah ee dunida una noqdo dalka ugu horeeya marka awoodda badda la soo hadal qaado isla markaana Mareykanka tartan adag la geli doono saameyn uu ku yeelan doono Mareykanka hoggaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo qudbadihiisu ay aad u yar yihiin ayaa ka soo muuqda munaasabad weyn oo lagu sheegay in lagu qabtay magaalada la yiraahdo Istibaag oo uu kaga qayb galaya dabaaldeg lagu xusayay maalinta ciidamada badda ee Ruushka waxaana loo waa sanadkiiba la qabtaa hal jeer isaga oo Putin sheegay in sanadkan ay tahay sanad weyn oo qiimo badan waxa uu u digniin adag u diray Mareykanka waxaana uu kaga digay damaca Mareykanka ah in uu xukumo badaha dunida oo dhan waxaana uu u dhigay mid ka mid ah khatarada ugu weyn ee Ruushka oo ay weheliso in isbalaarinta NATO ay sii socoto iska daa NATO Mareykanka ayaanu cidna u ogolaan doonin in dalkeenna uu ku xadgudbo iyo dunida inteeda kale laakiin haddii ay bilaabato tallaabooyinkaasi waxa dhalan doono cawaaqib uu Mareykanku ka shalay doono noloshiisa dambe saasi waxaa leh Vladimir Putin oo qudadu ujeediyey ku yiri hadalkaas aad ka waadag ee digniinta iyo cabsigelinta isugu jiray Mareykanka loo jeediyey NATO waxay isku ballaarinaysaa dunida oo dhan waxaana ay rabtaa inay gumaado maskaxdan ay ka qabsato dalalka oo ugu horreeya Ruushka laakiin cidna kama yeeli doonto oo waynu difaaci doonaa xurriyadda dalkeenna iyo kuwa kale ee inageena la mid ah ee fikirkeena haysta Ruushka ayaa ballan qaaday inuu dhowaan la wareegi doono gantaalada loo yaqaano sirkan kaasi oo loogu talagalay inuu kaga jawaabo wax kasta oo xadgudub ku ah qaranimada iyo madaxbanaanida Ruushka gantaalkan la yiraahdo sirkan Hypersonic waa halis weyn oo haddii lagu rido dal ka mid ah kuwa xifaaltanka uu kala dhexeeyo Ruushka saameyn ku yeelan kara laakiin Putin waxa uu ku hanjabayaa in uu tallaabooyin dheeraad ah qaadi doono mid military uu qaadi doono taas oo ay dunidu aysan ka ayi doonin isla markaana ay ka shanlay doonto hanjabaadan fariintan calaacalka u muuqata ee u eg in awood la isbidayo waxa ay Mareykanku ku tilmaameen sidaas inay tahay waxa uu leeyahay Mareykanku fariinta ka soo yeesay Putin waa mid uu ku calaacalayo kuna doonayo in uu dalalka dunida ishiisa ama ay indhihiisa isaga duwo qaar ka mid ah falanqeeyayaasha oo arrinka ka hadla waxay yiraahdeen hadalka Putin wuxuu noqon karaa mid dunida waxyeelo u geysta halka qaar kale oo falanqeeyayaasha ka mid ah aaminsan yihiin in hadalka Putin ay tahay uun isku difaac hadalka isagoo aan wax awood ahaynin haddii aan kasoo laabano warka Putin iyo dagaalada la xiriira isagii Mareykanka Ruushka duqeymo ayuu fuliyey markan Mykolaiv oo Ukraine ka tirsan ayaana duqeymo lagu dilay waa laga fuliyey waxaana lagu dilay dad aad u badan oo ka tirsan kuwa muhiim u ah Ukraine duqeymo culus oo Ruushku ka geystay magaalada dekedda leh Mykolaiv ee koonfurta ku taala ayaa waxaa la soo warinayaa inay ku dhintay dad badan oo ka mid yahay milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara dhoofinta qamadiga ee waddanka Ukraine sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka iyada oo xarunteeda Mykolaiv ay tahay oo ah magaalo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo xuduud la leh gobolka Kherson inta badan Ruushka uu haysto Nebalon waxa uu ku takhasusay wax soo saarka iyo sidoo kale dhoofinta sareenka sharciga galeyda waxayna leedahay maraakiib iyo sidoo kale waxyaabo kale u gaar ah iyada iyo odageediina gabi ahaanba waa ay takhaluseen madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku tilmaamay dhimashada Fetayask
in ay tahay qasaare weyn oo ku timid Ukraine oo dhan, isagoo sheegay in ganacsadaha uu ku jiray geedo socod lagu dhisay suuq casri ah oo haruur ah oo ay ku lug leeyihiin shabakad isku xirta waa marinada gaadiidka iyo sidoo kale wiishashka caalamiga ah. Saddex qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarkan lagu qaaday Mykolaiv duqa magaalada ayaa u sheegay telefishanka Ukraine isagoo intaa ku daray in 12 gantaal ay ku dhaceen guriyo iyo goobo waxbarasho oo ku yaalla Ukraine. Waxa uu markii hore isku tilmaamay weeraradan maalmihii kuu ugu xoog badnaa ee ka dhacay magaalada oo dhan dagaalkii 5 bilood socday ilaa 100 gantaal oo garad ah ayaa ku dhacay xaafado ku yaala koonfurta magaalada Nikopol subaxnimadii Axada iyo Isniinta. Gudoomiyaha Dnipro ayaa sidaasi waxa uu ku qoray telegramka, inkastoo dhimashadu ay yareed haddana khasaare baaxad leh ayaa dhashay. Dhanka kale ciidamada Ukraine ayaa saakadii duqeeyay xarunta ee Ruushka ee badda madow ee Sevastopol yiraahdo oo Ruushku haysto, sida uu warbaahinta Ruushka u sheegay gudoomiyaha magaalada dekedda leh ee Kremlin Mikhail Shankov oo ka mid ah shaqaalihii ayuu sheegay in ay ku dhaawacmeen weerarka kadib markii wax loo maleynayay inuu ahaa daroon ay ku duushay barxadda oo waxyeello xoogan ay gaarsiisay dadka deegaanka iyo kuwa waxba galabsan ee halkaasi ku sugan. Waxaana dhacdadaasi lagu soo warinayay in ay ahayd mid saameyn togan ku yeelatay dhammaan bulshooyinka reer Ukraine. Duqeymuhu way sii laba jibaarmeen xaalka Ukraine waa mid aan la saadaalin karin oo ay adag tahay in la qiyaaso in Ukraine ay nabadi noqon karto. Weerarka magaalada liraada Sevastopol waxa uu ku soo beegmay uun maalinta ciidamada badda ee Ruushka, taasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xusay in bilaha soo socda ay ciidamada badda heli doonaan waxa uu ugu yeeray gantaalaha nooca Sirkon Krakis Masa loo yaqaano. Gantaaladaasi waxay ku socon karaan 9 laab oo xawaali ah oo ay gaari karaan goobo muhiima. Putin ma uusan soo hadal qaadin colaadda ka taagan Ukraine mar uu qudbad jeedinayay kadib markii uu seexay caqiido cusub oo dhanka badda oo ka dhigaysa Mareykanka inuu yahay ninka ay xifaaltanka Ruushku kala dhexeeyo. Wuxuuna qeexay hamiga badda ee Ruushka ee caalamiga ah ee meelaha muhiimka ah sida Arctic iyo badda madow. Anatolian Levin oo ah cilmi baare ka tirsan Ruushka ee Yurub oo ka tirsan macadka ee caalamiga ah ayaa durbaba sheegay in qayb muhiim ah ay kaalintaasi ciyaarayaan doorkaasi, taas oo ka dhigan in ay u muhiimsan tahay dhinacyada. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa waxay ugu yaraan ay 4 ilaa 1 ka baxsan xubnaha NATO ee Yurub oo keliya iyo in ka badan oo ka mid ah ciidamada badda ee Mareykanka. Marka la eego tirooyinka, ma jiraan tartan, ayuu yiri. Mar kale, halka Ruushku uu la siman yahay Mareykanka ayaa ku jira hubka nuclearka, taasi oo sababta madaxweyne Putin uu si isdaba joog ah ugu nuxnuxsaday tiknoolojiyadda gantaalada Ruushka, sababtoo ah tani waa meesha uu Ruushku weli awood sare ku leeyahay ayaa la leeyahay. Weli wax fasaxa looma hayo booqashada ICRC. Ruushka ayaa sheegay Axaddii in uu ay ku casuuntay qaramada midoobay iyo khubarada lanqeerta cas in ay u baaraan dhimashada 10 maxaabiis oo u dhashay Ukraine oo ay gacanta ku hayaan kooxaha gunugoosadka ee Moscow ay taageerto. Ukraine iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday eedeemo ku saabsan weerar gantaal ama qarax subaxnimadii hore ee jimcihii u muuqday in lagu dilay 10 maxaabiis Ukraine oo lagu qabtay ama lagu qaaday magaalada furunta hore ku taalla ee Olanevk ee bariga Donetsk. Hay'adda lanqeerta cas ee qaramada midoobay ICRC ayaa waxay cambaareysay weerarkan, waxayna ay sheegtay inaysan weli helin ogolaanshiyo ay ku booqan karto goobta, iyadoo intaasi ku dartay in aysan ahayn waajibaadkeeda inay si cad u baarto dembiyada dagaalka lagu eedeeyay. Qoysku waa inay helaan war degdeg ah iyo jawaabo ku saabsan waxa ku dhacay ehelkooda, ayaa lagu yiri bayaan. Naxyadu waa in ay isweydiiyaan in ay sameeyaan wax kasta oo karaankooda ah oo ay ku jiraan bartilmaameedyada dhexdhexaadka ah oo ay naxyadu sameynayaan, taas oo durbaba dhalin karta qorshayaal muhiim ah dhan walba, maadaama dhinacyadu aysan muhiim u ahayn aragtiyadooda. Gudaan saaxiibyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadeenna. Tan iyo qaybta kale, intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.